Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayday waxaad ku soo dhawaataan question-ka saynu furfurano. Question-kan waa trigonometry. Isagoo trigonometry ayaa waxaa laynaga rabaa inaynu proof garayno. Inaynu diyaar garowno sidii aynu proof garayn lahayn. waayahay waxaynu halkan ku haysanaa cos A minus sin A plus 1 divided by cos A plus sin A minus 1 is equal cosec A plus cot A. Waa proving. Waxaynu doonaynaa inaynu proof garayno ama aynu caddayno inay isleegtani ay tan kala leegtay. bal dhinacan inoo soo qaad. haddaynu soo qaadanno cos A minus sin A plus 1 oo loo qeybiyo cos A minus sin A plus sin A minus 1 waa dhinacan hoose. waxaa loo baahan yahay markaasi xisaabta markay saas oo kale tahay haddii aan sidii aynu ogaan jirnay kuwii haddii aad aragto tusaale ahaan waxay la mid tahay haddii lagu dhahdo 1 divided by radical 3 plus 1. xisaabta saas oo kale sida loo rationalize garan jiray waxaa loo rationalize garan jiray conjugate-ka hooseeyaha ayaa dhinac walba lagu dhufan jiray. waxaanu ku dhufanaynaa tusaale ahaan radical 3 minus 1 divided by radical 3 minus 1 ayaynu dhinac walba ku dhufanaynaa like this. sidaas oo kale ayaynu tanna u isticmaalanaa. waayahay bal aan isticmaalno inaga masaxtan. hadda waxaanu leenahay isleegtana waa isleeg dheer. hooseeyahan inoo soo qaado waa cos A plus sin A minus 1. waayahay cos A plus sin A intaasi waxaynu u qaadanaynaa as one equation. cos A plus sin A waxaynu odhanaynaa waa A tusaale ahaan minus 1 kana waxaynu u qaadanaynaa B. waayahay haddaba intaasi ase 1 baynu u soo qaadanay oo intan waxay u dhigantay intaa. A minus B maxaa conjugate ku noqonaya? waxaa ku noqonaya A plus B. yacnihii eedu waxay ugu taagantahay cos A plus sin A halka ay B-duna ay ugu taagan tahay 1ka. waayahay intaas ayaan sarreeyahana ku dhufanayaa hooseeyahana ku dhufanayaa. bal step by step haddaan step by step iskugu dhufto taa sare inoo bilow. marka hore halkan waxa yaalla cos A gaasaan qaadayaa. waxaan ku dhufanayaa marka koowaad coskaas. haddaan cos A ku dhufto coskaa kale wuxuu noqonayaa cos A squared. cos A squared buu noqonayaa. waayo haddana ii soo qaad isla coskii baan qaadayaa. haddana waxaan ku dhufanayaa sinka 1 by 1 ayaa layskugu dhufanayaa ama xubin. coskii baan ka shaqaysiinayaa oo dee markii hore coskanaan ku dhuftay oo cos A square buu noqday. haddana waxaan ku dhufanayaa sinka. marka cos iyo sin haddii laysku dhufto waxay noqonaysaa waa la iska rab dhigayaa. waxay noqonaysaa cos A sin A. may la socotaan? waayahay coskii waxaan ku dhuftay marna cos baan ku dhuftay marna sin. maxaa hadhay mar saddexaad oo ku dhufanaya maxay plus 1. markaa wuxuu noqonayaa markaa wax iska bedelayaa ma jiro. coska wuxuu noqonayaa 1 plus coskii haddaan 1ka ku dhuftay dee waa plus cos A xaggaa waxa shaqadiisii ku dhamaystay coskii inaga masax markaa
ku dhufashadiisa. bal shaqada imikana waxa shaqadii bilaabaya sinku negative wataa xaggu kani cosku positive ka watay sin a haddaan ku dhufto cos a markaa negative buu wadanayaa. negative iyo positive haddaan isku dhufto waa negative. sin a iyo cos a na haddaan isku dhufto waa sin a cos a sin a cos a. waayahay bal aanu sii wadno. haddana sinkii baan ka shaqaysiinayaa. haddana markan waxaan ku dhuftay coska, haddana waxaan ku dhufanayaa mar labaadka sinka ku dhufanayaa. waayo sinkana positive wataa kana negative. positive iyo negative haddaan isku dhufto waa maxay? waa negative. sin a iyo sin a na haddaan isku dhufto waa sin a square sayna ognahayba. allahuma salli calaa maxamed. waayahay sinkii laba jeer ayaan ka shaqaysiiyey imika oo 1 by 1 baa la doonaya inaan isku dhufto. xubin saddexaad baa i hadhay. xubintaa saddexaad ay hadhay waa 1ka saad la socotaanba. bal 1kan ayaan ku dhufano. 1ka haddaynu ku dhufano markaa maxay noqonaysaa? positive 1 waxba kama bedelayo. positive iyo negative haddaan isku dhufto waa negative. waayahay sin iyo 1 haddaan isku dhufto waxba kama bedelayo oo waa sin a negative buu noqonayaa. halkaa waxaanu ku haysanaa sinkii waa kan saddexdiisii jeer aan ka shaqaysiiyey. koskiina waa kaa. bal maxaa hadhay ardayay haddaan soo eegno? waxaa hadhay koskii. bal inaga masax markaa sinkii maadaama uu shaqadiisii qabsaday. bal bilow markaa halka waxaa inoo yaallaa 1 baa inoo yaallaa. 1kan haddaan koskaasaan mar ku dhufanayaa, marna sinkaasaan ku dhufanayaa, marna minus 1kaasaan ku dhufanayaa. simbali wax isbedelay ma dhacayo oo 1ku haddii waa isilma doorshaha isku dhufashada aynu nidhi saynu ogsoonnahayba. markaa waxaad odhanaysaa 1kan intan saddexdan toos ugu wada dhacayaa. saddexdan sida ay yihiin unu qor. waa cos a plus sin a minus 1. xaggaa waxaa ku dhamaystay shaqadiisii. dee sareeyaha ayaynu intaas labadaas umaynu isku dhufanay. labadaas sare haddaynu isku dhufanay bal hooseeyey baa inoo hadhay. dee waxaan jeexayaa street line dheer very important. street lineka dheer aan jeexayo ka waayahay. xaggan waa a. intan hoose waa inaynu qaadanay a, kana waxaan u qaadanay b. tusaale ahaan haddaan soo gaabiyaba xaggan hoose waxay noqonaysaa labadan oo la isku dhufto. labadan waa laba lambar oo isku mid ah. labadan lambar ee isku midkaana waxa weeyaan waa a iyo a. maxay noqonaysaa? a squared. waayo faraq la jibaar baa odhan jiray a minus b a plus b haddaan isku dhufto maxaa soo bixi jiray? a squared minus b squared baa soo bixi jirtay. eedu waxay noo taagan tahay cos a plus sin a. marka waxaan leeyahay cos a plus sin a oo laba jeer la isku dhuftay. ilaa waa isku conjugate baynu leeyahay. maxay noqonaysaa taasina? minus b oo b-duna waxay igu taagnayd 1ka. markaa minus b waa wax weeye minus 1 square weeye iyaduna ka baqan ayru saadhe. tallaabada ku xigta hadda waa maxay? bal sareeyahan aynu xalino. sareeyahan waxaan meesha ku haysanaa halkan wax weeyaan cos a squared. waayahay cos a squared aynu halkan ku haysanaa. halkanna maxaynu ku haysanaa minus wax laba jibaaran minus sin a squared ku haysanaa. bal labada haddaynu gooni isku soo marino maadaama labaduba way jibaaran yihiin inoo soo qaad labadaaba.
waxa weeyaan maxay waa cos a squared minus sin a squared. labadaasi way laba jibaaran yihiin. bal xubinta labaad u imo waa cos a sin a maxay wadataa positive. waxay wadataa positive bay wadataa. xubintaasi positive bay wadataa. tii mataanta lahayd waa tee waa sin a cos a waa isla midun tana negative bay wadataa. therefore labadaasi waa cancelled maadaama ay hal number oo isku yihiin. labadaasi waa isla jarayaa. tan iyo tan waa isla jarayaa. waayahay xubintan ku xigta u imo. xubintan ku xigtaa waxa weeyaan waa cos a. bal halkan cos a keliya iga soo eg. kana positive wataa kana muxuu wadanayaa positive. cos a iyo cos a haddaan isku daro muxuu noqonayaa cos a iyo cos a haddaan isku daro muxuu noqonayaa positive. laba cos oo la isku geeyay bay noqonayaan sida meesha ka muuqata. cos a iyo cos a isku dar waa maxay? cos a haddaan isku daro waa 2 cos a. allahuma salli calaa maxamed. waayahay halkan haddaba bal waxaad u timaadaa kan waynu isticmaalnay kana waynu isticmaalnay sin kan waynu sin minus sin a baa yaala. halkana maxaa yaala plus sin a. maxay noqonayaan markaa? wuxuu noqonayaa labadaydu maadaama isla mid yihiin waa isla jarayaa. waay halkaa maxay kusoo hadhay minus 1 baa kusoo hadhay. allahuma salli calaa maxamed. negative 1 ayaa igu soo hadhay. waa intaa sarehii waa intaa. waayahay line toosan baad samaynaysaa markaa divisionkaagiya. waayo xubintan haddaan laba jeer isku dhufto waxay la mid ahaan jirtay haddaan laba jeer intaan la isku dhufto maxay noqonaysaa koska oo la laba jibaaray. waxay noqonaysaa koska oo la laba jibaaray cos a squared iyo koska iyo sinko la isku dhufto labana lagu dhuftay cos a sin a iyo sinko la laba jibaaray. waayahay xaggana haddii laba jeer la isku dhufto waa minus 1. haddaan halkaaba ku fududeeyo intan sare bal inoo fududee. calaamadan inoo jeex. xaggana meeshan waxaa yaala cos xaggana cos baa yaala. waayo sinkaa miyaanan bedeli karin. sinkaasi sidiisaba muxuu leekaan jiray saynu ogsoonahay sin a squared wuxuu leekaan jiray 1 minus cos a squared ayuu leekaan jiray. wuxuu leekaan jiray 1 minus cos a squared ayuu leekaan jiray. waayahay xaggu sinku ii yaallo minus sinku halkuu ii yaallo haddaan markaa negative kani wato kana negative ku qaraac kana positive u noqonayaa kana negative. markaa muxuu leekaanayaa cos a squared minus 1. marka halkan waxaan ku bedelayaa horta waxaan qorayaa maxay? waxaan qorayaa cos a. waxaan qorayaa cos a baan qorayaa squared minus sin a squared waxay noo leekaatay cos a squared plus 1 minus 1
plus cos a squared minus 1 bay noo leekaatay. intaa minus a square ay intaa ku bedelay. way halkana maxay noo sii yaallaa 2 cos a baa yaalla. 2 cos a baa yaalla. maxaa kasii daba yaallay haddana minus 1 baa yaallay. allahuma salli calaa maxamed. waayahay xaggan hoosena waxaa ii yaalla cos a squared iyo sin a squared. macnaha laba jibaarka cos a squared iyo sin a squared oo laisku geeyey maxay leekaan jireen? intaasi 1 bay leekaan jirtay. intaasi waxay leekaan jirtay 1 plus 1 weeyaan. plus 1kan iyo waxa isla go-aya plus 1kan iyo minus 1kan. meesha maxaa igu soo hadhay? waxaa igu soo hadhay cos a 2 cos a sin a. hooseeyihii wuxuu ii noqday 2 cos a sin a. hooseeyihii wuxuu noqday 2 cos a sin a. waayahay sareeyaan waxaan haysanaa cos a squared iyo cos a squared. haddaan isku geyno waa maxay? waa plus 1. waa hee plus 1 weeyaan. oo plus 1 cos a squared iyo cos a squared waa 2 cos a squared. soo dejisano labadan aan isku geeyey waxay ii noqonayaan 2 cos a squared kaana raacibal oo plus 2 cos a plus 2 cos a plus 2 cos a. waayahay halkana maxaa yaallaa? waxaa ii yaallaa minus 1 iyo minus 1. inay labadaas isla go-aan mayna ku qurux badnayn. maxaynu halkan ka khaladnay? halkan waa minus 1 ayuu noqonayaa. sorry halkan waxay noqonaysaa plus. therefore kan waa plus kan waa plus. marka halkaas ayaynu ka fahminaa halkan waa plus maadaama ahaa conjugateku dee plus ahaa. labadana markaa way isla go-ayaan. cos a plus 1ka iyo minus 1kaasina isla go-ayaan. haddaad la socoto waxay noogu soo hadhay meeshii intanaa bay noogu soo hadhay cos a squared plus 2 cos a. way sii wad. hooseeyaheenuna muxuu ahaa? hooseeyaheenuna waa maxay? waxa weeye waa 2 cos a sin a. common factorka ka bixi karaa waa maxay markaa? haddii common factorka ka bixi karaa waan iska garananaa waa maxay? xaggaa sare waxaa koo bixi karaa 2 cos a baa ka bixi karta dee. war 2 cos a ba ka saar. war maxay noo soo hadhay? 2 cos a haddaan halkan ka saaro waa cos a baa inoo soo hadhaya dee. xaggana 1 bay noogu soo hadhaya. waayo hooseeyeenuna muxuu ahaa? wuxuu ahaa 2 cos a sin a buu ahaa dee. waayahay iminka waan isla jari karaa 2 cos a iyo maxaa isla baxaya 2 cos a. war maxay noo soo hadhay? waxay noo soo hadhayba waxa weeyaan 1 plus
cos a badhe oo loo qeybiyey sin a. maadaamuu sinkani ka dhexeeyo hooseeyo u yahay 1 plus cos a, bal aynu kala raacino. last step 1 divided by muxuu noqonayaa sin a oo loo qeybiyey, halkana waxaa yaala cos a oo loo qeybiyey sin a. equationkan waa aad u dheeraa, waxaynu imika maranaa last step. waxaynu ogsoonnay 1 divided by sin a is reciprocal of sin maxay leekaan jirtay cosecant a bay noqonaysaa. cos divided by sin, saamiga u dhexeeya coski iyo sinka uu coskuna sareeyaa yahay wuxuu ahaan jiray cot. waxay noqonaysaa taasina cot a. ma tahay isleegtii laynaga rabay inaynu proof garayno, ama ma ku guulaysanay inaynu proof garaynay? bal aynu dib u soo eegno wixii ay su-aashu ahayd. su-aashu waa tan, waxay ahayd cosecant a plus cot a baa laynaga rabay. stebiskaas oo dhan baynu marnay. maxaynu soo saarnay markaa? waxaynu soo saarnay cosecant a plus cot a. waa macallin carte oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. equationadaasi iyo qaar kale oo ka complicatesanba waxaanu isku dayi doonaa inaanu halkan ardayga uga fududeyno si uu dib ugu noqnoqdo oo uu markaasi halkan uga faa'iidaysto. please subscribe, like and share si ardayda kalena uga faa'iidaystaan. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.